شركه ايتوبيان ايرلاين ayaa beenisay eedaymo loo soo jeediyey oo aha inay hub u daabashay gobolka waqooyiga dalka ethiopia ee dagaalku ka tagnaa maamulka diyaaradda ethiopia ayaa sheegay in markii dib loo furay hawada gobolkaasi ay u daabashay badeecooyin ganacsi oo aasaasi ah kuwaasi oo la gaarsiiyay shacabkii ku tawaaloobay dagaalkii ka socday halkaasi waxa halka la geliyay gabi ahaanba duulimaadadii tagayay gobolka tigray ee waqooyiga dalka ethiopia hawada ayaa dib loo furay bishii 12aad ee sanadkii aynu ka soo gudubnay waxaana dib loo xiray toddobaadkii la soo dhaafay markii fallaagada TPLF ay qabsadeen kuna qabsadeen dagaalka dhan ah ciidamada dawladda Ethiopia shirkadda ayaa sheegtay inuu warkani ka soo baxay dad doonaya inay dilaan sumcadooda isla markaana aanay weligeed qaadin hub iyo sanad ciidan toona Xuseen Axmed Abes Television ka SomNews.